sidaad u ogtihiin ba howlgalladu ka socday guudahaan jawiga soomaaliya ee looga ceebab tirahayay nabadiidka soomaaliya, gaar ahaan tobankii dambe ee soon ku dambeysay howlihii baarar aan ka wadnay dhanka koonfurta ayaan maanta ugu dhaqaaqnay. Annagoo hore uga soo howlgalnay dhanka mataqaanaa qorax, dhankan tukud iyo mataqaanaa dhanka qorax u dhac jabe iyo baay waa webiga labadiisa dhinac. Dadka sidaasa muhiimadda u yaqaanaan waa webiga labadiisa dhinac aan ka howlgalnay. Maanta waxaa noogu horreysay bakal iyo mataana noogu horreysay ee buuliyey. Bakal iyo mataanaha waxaa weeye bakal waxaa weeye meesha ay uga deganaayeen la dagaalanka argagixisada, dagaal loogu guleeyo gaar ahaan looga ciribtiray dalka guud ahaan dalka Soomaaliya oo hore uga dhaqa madaxweynaha Soomaaliya ayuu ka mid yahay howlgalka aan ku jirno. Wallaahi baa mahad iskale saakii markaan tagnay magaalada tuulada layihahda Buuliweyn iyo bakal markaan tagnay shacabka si gacmo furan lahayd nagu soo dhaweeyeen. Aad bay u jecel yihiin in laga dalqaado argagixisada, in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin shacabka saaki. Waxaan dareemayaa inay farxad aad iyo aad u dirran oo lagu jecel yahay dowladda inay gaarta aayada ay joogaan Al-Shabaab. Wallaahi horta dadka oon waxay u qabaan dowladda, ayaga oon u qabaan, sidaa darteed muddo badan ayay mataqaanaa hantidii bay ka qaadanayaan, waxa ay haysteen bay ka qaadanayaan, si awood lahayn uga qaadanayaan. Sidaa darteed in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin saaka. Waxay dareemayeen in ay dowladda Soomaaliya ay gaartay aagagii ugu horreeyey ee ay deganaayeen dhulka Al-Shabaab.